كنت عضو برنامج خلق قهري. كل واحد وهي محمد وحنا بدك لنا برنامج كا وحنا باهم هاي مكرر سؤال شو هو ده متوديني هنا هاي وكم محمد سعيد وكم محمد سعيد بالتفاهم لا الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد حسين مدر راديو الدلكير يلا ما شق عليها لما مدة الصوماليات وما أنت قربتي هل كان نقدر سنة يصير كل جين وحنكون سلام يا سلام تسلم كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي محمد سعيد دي مقال هانا وو مقضايا وضياشي صومالي يميت كم دينو يهي وحانا هاي اني كل شيء قبل كمدوك وحكو برتاي قرآن كي سكول كي هو سر لحسر كسو قاتي مقالة قال كعيوب وحان كم دا هاي داد كديغان قال كعيوب كسو تشيدا وحن كسمي جامعة السيمد مملكة يمارينتا وحن كسوق يبقى تي أما عن سوء بابلي هذا وح برشوا وين وصومالي يقيم بطن وفرية سيد مؤسسة وين أسوأ الاسكول ورنتي مانتي مؤسسة صومالي أو دني حوال كتاعي ميزان كي يقيمها يو هرمركا إتعلين تكسم يصي سيدا سوكرة وحان مؤسس كاهي شعب عدد الصومالية وشعب عدد هو وين مانتي دلك الصومالية وحان رنتي كسو قيم قاتي أرمها بلشيدة سيدا بلاتفورما دي سوشانسا سيبر سوسايتي ان أكشن waxaan ka soo mid noqday oo boorkeedii aan kamid ahaa ee dalada weyn ama balad ee dalada weyn ee Soomaaliya ee tacliinta oo dalada waxbarashada seef ee maxamed saciid waxaan isleeyahay intaas oo ku soo koobi kara galabtay recordkiisi taariikheed oo waayay aan uu Soomaali badan inay xogaal ka tahay waayay aad baan kaaga mahadcelinaynaa qaybta aad ka soo qaadatay waxbarashada dalka iyo himiladaada aan lanka yoolka aad higsanayso een maxamed saciid inaga ka raadi dal jir ahaan waxaan kugu baranay adigoo ka shaqeynaya arrimaha nabada gaar ahaan nabadeyntii beelaha dega waqooyiga een oo aad hormuud ka ahaydeen adiga iyo ra kale oo aad waliba ugu cadcadeed bal arintaas iyo halkii ay ku dambeysay inoo sharax madar gobolka markii aan nimid waxaan nimid maarso 2022kii sanadkii hore runtii markaan nimid tiim badan baan ahayn oo arrimo nabadeed u socday oo ay ka mid tahay xaaladihii markaas galmudug ka jiray problemadii waaweynaa oo dhinaca waqooyiga gobolka ama jidka la yiraahdo wadaagsiin ka jiray dadaalkii runtii xaqiiqda ahaa oo markii hore aan ku nimid gobolka kaas u ahaa waxaa si degdeg ah u dhacay dagaalkii taa ruge anagoo gobolka joogna markaasna taladii weynayd oo nabadeynta ahayd oo koonfurta gobolka mudug gaar ahaan magaalada Madiiradley iyo Galdogob laga sameeyay ayaa halkaa laga abaabulay runtii dadka gobolkan u dhashay oo mas-uuliyiinta sheeganaya iyo culumada iyo aqoonyahanka dhammaantii aan talooyinkii aan wadnay ahayd inaan ku midayno in meeshaasi nabad ka timaado inta kadib waxaad ogtihiin in wax badan la qabtay lagu guuleystay la isugu tagay Mandiiradley la isugu tagay Galdogob ay runtii Soomaali la yaab ku noqotay waqti aad u fudud oo xilliga intaas ah in Ilaahay suurageliyay in deegaankaas iyo dadku inay wada hadlaan heshiiyaan ay nabad go'aansadaan arrintaas marka waa xaqiiq weeye maalmihii hadda ugu dambeeyay waxba ka soo laabtay walow mashquulo badan dadkii ay galeen oo dadkii shaqada hayay runtii ay maartay kala tageen oo meelo badan la kala aaday haddana ilaa xad arrintaas ugu waa xakamaysan tahay waxna waa jiraan waxayna u baahan tahay mar kale
هدي أريمان دور شوي خد رمضان إن حقي يدل كي عقلي يا لما يصير كي إن لجارو أو أي نقطة قبل كان يقولون نقطة دمانتيس نبض يقولون نقطة. إن وقتكم ما حد صنعت هاي مركلة هدي عند دوينا هاي ده حسوسية برنامج كوا بض ومضاشة مسؤول كا يقولي بودي ما عند دوينا وحنا مرتين لوجوه مشرح الديبان أقل كهوسي برلمان كدولة فدرال كاي سوماليا محمد سعيد يره وحد النقلس وحديد كرتان فرا ليح تضوات نيشان لحدن يسديد لحدن يسديد أما فرا ليح تضوات نيشان لحدن يسديد لحدن يسقال حديات هرمود وضطو حد النقلس وحديد كرتا إبر ليح هل لبو لحدن يلبو أفرتن يلبو لواتن وهي هاي سؤالها حكتا إن كويدين يا وحي تهاي مشرح الديبان محمد سعيد يره مر هديات كقريب قادتين نبضين تي وقويهم قالوا ذا قال كعيا محل كسيات كين إنسان بس واحد جرينا تسي جد بإنسان بلاها كلا قبل كمودجي بلاها كلا الصومالية حقيقة مر كان سيدا وها الله إلى كرسي الصوت دوره وحيا وها يقول رحاي وحكم إذا قبل كان يدت كيس إن أنا كتير قرن نبض الوسو تشيديو قبل كان النبض هرو أرين تاسي واسيس عنيسا أنت الله الله هنا كدالي منه وحنا حوج لنا وباقينا دتك ولا رها ولا ليال أنت بلاي نوجي ستوى عقنا هاي ما أنت نبض برهنا نبضنا حوج لنا وقت قشنو دلال قشنو أرين تاسنا مرنا كدالي منه وياي waxa jira in magaalada Galkacyo iyo gobolka Mudugba sanadihii ugu dambeeyay ay nabad aad ugu naaloonayso fikir ahaan maxaad aaminsan tahay in nabad ku timi runtii idin horta balaay gacanta kuma haysan karto laakiin waxaan hubaa in la shaqeeyay dadka deegaankan u dhashay aragtida ka timid madaxdooda culimadooda aqoonyahankooda aragtida ka timid oo dadaal ah inay tahay dadka iyagana maartay wax badan laga wacyi geliyay khasaaraha iyo dhibku intuu leeyahay cid walba ay aragtay waxyaabaha hadda dhimanay ay yihiin runtii nabadu waxay rabtaa nabad ilaalin bay rabtaa siyaasiyan in qarannimada Soomaaliya iyo maamulada gobolkan gacanta ku haya inay u midoobaan la abuuro نبدو إن للدفاع عيرب تاع شعب كواه الشيء نبدي يوضع هذا الكي يعلبتي وين عضي لكن قفك وحبينا هي مركن مهم عين التارجت قريه قفك وحبينا هي ودي لو قبل لها إن لحقيتيو إن دت كاني أهلان دول النمدة مامل قبل هذا يقرن النمدة نحده دنا لقيه له ود لو قبته إده وحبينا هي وين waxaa jirta in ay jiraan ciidamo isku dhaaf ah oo gobolka Mudug iyo magaalada Galkacyo loo sameeyay yaa laha fikirka madawladda federaalka gal Mudug Puntland halkee buu ka yimid xaqiiqdii arintaasii cid walba way ogtahay xilligi Cabdiweli Gurad ayay bilaabatay ninkaas oo runtii dadkii gobolka ay ka soo jeeday oo taliyaha ciidamada noqday oo gobolka yimid oo labada dhinac dadka dhinacyada badan la kulmay aragtidaas ninkaas abuuray walaa waan hubaa in maartay qarannimada iyo maartay wax raali laga wada yahay inay ahayd ha ahaatee abuur bay ahayd iyo bilow awood xoogan oo dhammaan nabadda hanta weli ma noqon marka waxay rabtaa arrintaas in la sii xoojiyo la sii wado la gaarsiiyo awood qaban karta wax kasta oo nabadda caqabada ku timaada awood qaban karta inay noqoto waayahay waxa tahay musharax xildhibaan aqalka hoose ee dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed saciid waxaad ka soo jeedaa galmudu waxaadna matalaysaa gobolka mudug oo dhan inoo macne aad iyo aad kelmad aad u fiican oo aan galabtay jeclaysanahay weeye kelmadaasi anigu waxaan ahay musharax gobolka mudug ka soo jeeda waxaan ahay musharax ku imaanaya rabitaanka iyo jiritaanka iyo dadkani noloshooda iyo taariikhdooda in wax ka bedelaan waxaan aad u daneynaya waxyaabo badan iyo marar badan waxaan xusuusanahay gobolka waxaan mar imid 2000
labadii kun iyo kowdii baan mar imid. Waxaan xasuusanahay waxaan ka shaqaynahayay hal sano aanan wax kala qabsan maa nabadda ka shaqaynahay. Waxaan hubaa in dad badan oo imaantay maqlahayo gobolka aan joogay ay ogyihiin in la gaaray dad nool oo laiska qabtay in laisku soo celishay oo la yidhi baalka la yidhaahdo xoolihii iska daayay dadkii noolaa in maaragtay ii sheegay la nabadgeliyey ay noqotay nabadaasi nabad wax weyn ka tao kale haddeer sanadkii dhowaa markii halkan aan nimid oo wafdigii xabar ka yimid oo tirada badnaa oo xildhibaanadii gobolka oo dhani ay ku jireen labada dhinacba ay ku jireen wixii iyadana la qabtay dee soomaaliya way ka muuqataa nimankii jananada ahaa oo maaragtay ii sheeg cabdiweli iyo iyo ay maaragtay jenaraal saacid iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg guddoomiyihii hore gobolka tuwey raggii nabadda u dhabar adeegay oo wax badan qabtay waxaasoo dhani waxay ahaayeen runtii wax muujinaya marka anigu halkaasaan kasoo dhaqaaqay meesha aan ku socdaana waxa weeye in gobolkan iyo dadkan iyo deegaankan oo gobolka mudug ihi inay nabad noqoto inay nabad noqdaan soomaaliya markii qaybta iyo sharafta aan ku leenahayna dad matalo oo fiicano istraatiijiyad soomaaliya qarannimadeeda uu ku istaago la imaan kara waayahay waxaa jirta maadaama aad tiri guud ahaan gobolka mudug oo dhan ama dhanka puntland ama dhanka galmudug midkay doontaba ha ahaatee in maaragtay aan matalo ayaan doonaya waxaa jira xiriiro badan ama deegaano badan oo ay leeyihiin gobolka mudug intaba ma jeceshahay inaad matasho safaro ku tagto baahidooda iyo aad ka warqabto ilaa xil ayaad u qaadaysaa wallaahi dee hadda annagu aan waxa mas-uuliyadaho ahaatan annaga shaksiyad shaksinimadeenna ka weyn aan nahayn baan matalnaa meelo aan dadku aysan tegi karin baan tagnaa u bareernaa inaan tagno nabadda awgeed u tagnaa marka mar de haddaa mas-uuliyad qaadana way kaaga sii culus tahay marka waxba kala harimayno dadkan iyo deegaankan inay nabad noqdaan si midaysanna nabad u helaan aada baad u mahadsan tahay waxaynu gelaynaa weydiimaha dadweynaha ninkan magaciisa waxa uu ku sheegay cabdiraxmaan xasan waxa uu joogaa magaalada gaalkacyo waxa uu ku leeyahay maxaa kaaga qorshaysan haddii aad ku guulaysato xilkan aad hadda matalayso arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada aada iyo aada cabdiraxmaan waa mahadsan yahay su-aal aada u xoogan wax qalbigay ku jiray baa halkaas iiga soo baxaya horta aniga dadka ka shaqeeya tacliinta ayaan ka mid ahay wax badan gelshay waqtigoodi geliyey runtii tacliinta midda maadiga iyo midda islaamka labaduba waxay rabaan inuu horumar laga sameeyo weliba meelaha ay aan isleenahay wax badan in laga qabto waxaa ka mid ah tacliinta islaamiga ah sida dugsiyada qur-aanka oo kale dadka soomaalidu waan ognahay waan iska warqabnaa iskuullada waa diyaarinaa si aada u xooggan baan u diyaarinaa waqti badan baan gelinaa waa qurxinaa xisaabtan badan iyo ardaygaasi in iskuulladu ku tartamaan iyo jaamacaduhu ardayga ka soo baxaya sidaasoo kale dhinaca islaamiga dugsiyada qur-aanka meelaha calooshayda ku jira oo aan danaynahayo haddaan kursigan ku guulaysto talada qarannimada inaan wax badan halkaa in la gashado waxa weye dugsiyada qur-aanka dugsiyada qur-aanku inay helaan maamuus aada u xooggan inay helaan inay noqdaan meesha ugu fiican oo qof soomaalihii ilmihiisu ay fadhiistaan inuu noqdo cunuga dugsiga qur-aanka imaanhaya waad ogtihiin ardayga iskuulka aada waxaa la yaha labiso waraya meeshaasa waxaa muhiim ah waxaan qabaa caqabadaha dalka iyagay dadka haysto soomaaliyeed inay ka mid tahay miisaanka meeshaas ku maqan inay tahay ardaygaiyo dugsiga qur-aanku inuu noqdo ardayga ugu qurxoon ardayga ugu qiimaha badan meesha ugu fiican inuu fadhiisto dadaal si qarannimo ah ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed intaba loogu dhiirigeliyo inay noqdaan dugsiyada qur-aanku waxaan isleeyahay marka dugsiyada qur-aanku noo fiicnaadaan shaqooyinka kale oo tacliimiga ahna waa noo fiicnaanayaan marka su-aashaasi horta waxyaabaha qalbiga iiga jira
وأنا ربح اللي ما نضى يقرن كصومالي يعني أنا دحفر يستو أي كم تاي سيدا سوكر ميرب بدن وديان ككم ده وأنت علين تجارين بشرة أيضنا إني مقال صحة أو أي أم وقتا إني شيران أنا واحد بدن بنكفي همسنا هاي واحد بدن وكتر الدورنا إن حوال بدن لقى نقضه ده كأنا جاي لم يتكاهي ده سوكران سياسة ده إن واحد بدن كتر الدورنا ورجينا يا وأنا أسألتك يا عبد الرحمن حسن أن أتاك هذا قنعي فرينتا وحنا سوق جارسيي سناتر عبد الحميد وحاول لي هاي وحاول يدين لها مشرح محمد سعيد ملقا يابا إن هذا سوق ينتر لأن يرادة مقالة قال كعيو وحاول قبطو لنكستا كان لستو أقوانتا مادقة يميد الدينقة إسبورتسكا يوحي لمدة ما دام أتقبل كأردن متلسو. إن شاء الله على كتير مهم كع وعن كش غير إنه أيه كم تقبل كان مركي الربع إن لم مديو ما راح إن لقى مديو يلا ربع يدور لفدر بيوتها هذان اللي يدور نو مديوبين سيدا وضيع شيء يهاد ومديسين هنا واسكوج بعدان واتشغل مركا اللي يدور يضع قبلها يو ويلشوا بع إن نو مديوبين أنا أقول أنك عنك جيس إنه قرب استأجنه وحياةها إنه قوم مهم صم بكمته. وياهي مركان وحسين يا لجستقت كوجرة. هلا لجستقت كوجرة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسين أرضا كوج سلام يا ورالا وخبر بوسن كاس وعيا لما نرجع كريوا السلام يا أيوة. سلام الله. اللي بانك يدي استياش. هيا ولال. مقعد يبو علي مقعد يبو علي قطره يا حسين قطره على سدوه ولا له وين دوا هي عبدالجين سلام يا وما حسنت هي سابران شنو بدجيني سيت الجيران كانوا سلام يا الجيران كانوا حرباين سؤال ويديه ساعه ما وحيت هاي اول ما كورت في الدونه يا وحا لغا يابا وشرح سيدي هي انه ما عرفت يدهو ومده وحلا انا قضانيا ان هي هي شيء وح والبا وان كبارن دليا عندنا أنا واحد مدام يو إنه قفر بوه هذا كيس أوجار إن ماشي يعني لابد طبعاً ببلغ متوكسن لقى اللي بانكو حاله كان حتى ذكر واريسه. أتبعضو ما صنطاي قطرو حلما قطرو حي نجس وعيسى مقالة هاي وحاسوب بطيح اللي بان نفر بدن ومشرحين ومرك أتاجيه مشرح لمدو دكسوب اللي جوانا جودة هذون أدبلو أرق. ما أكره الشيء اللي سابع اللي قلي. قدره ما صنته هاي ومسؤولية ده شخصي قوي. غفل بابا إيش مركو هرم ماشان ويكره بي ووسو عادي أيون غرها هي. أنا واحد وسو عادي نا ماشان نا مرتوا مدة الصومالية يقرن كصومالية ينبض الصومالية ده كيو بهي هنا إنن كلمين وحنا كقبرنا. مرك إن شاء الله هو مسؤولية ده ما كده من دونه وحنا قن دون تمسؤولية عن كش غيره وأنا عدينا هي إنن بلنقات كاس إن شاء الله من دونه. واي هاي وحن في اللي يقترو إن أي كا قنعدي واحد كلو جراس وآلة هدد وينها أو يسوس ترى يو آدو فر بدن هاي شيء هدي عن أنيق سؤال كلو كويديو واحد جرا قبل كمدو مرك الله جح الله يو باهية بدن أو كجرا باهية سوا كم إذا وأقول بدن دت كثير ميجا أو أنت بدن أي كلي إدليين علادي ودن كا كنعدي لأن كم ميجا يبول شدو كنا المحاكاة قرشيسة runtii nabada deegaanku marka laga hadlayo waxa asal u ah dadkayaga miyigu inay noo nabdaan oo noo heshiyaan ulaabta inta badan dadkayaga haysta waxa weeye deegaanka xoolaha iyo maaragtay daaqa oo ay ka jirto kala jiid badan ay ka jirto baalka la yiraahdo isku haysi dhulka iyo biyaha waxa soo dhalinay waxa weeye waa waxyaabaha aan maslaxada badan ku jirin dadka iyaga in laga kaalmeeyo inay helaan biyo inay helaan dhulkooda iyo daaq uu noqdo wax shirka ay ku yihiin arintaasna maaragtay ii sheeg miisaan badan iyo waqti badan la galiyo dadka iyaga laga heshiisiyo xoolaha haysta oo deegaanka miyiga ku nooli dad walaala ah isjecel nabadoodi anigu taariikhda waxaan soo maray قبل كان أو دتك دجني معايا ده حد ما أنت أي كليه يهين أي سكر الحين وحنكش قاعدين دورنا إن قبل كان
taariikhdii aan waan soo maray oo aan aan ku soo barbaaray iyo rabitaankii iyo jacaylkii deegaankan iyo dadkan ka dhexeeyay in la soo celiyo xildhibaanada Soomaaliyeedna ay awoodda geliyeen haddaan soo baxana miisaan xoog leh iyo waqti badan baan gashan doonaa meeshaas. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa qadka si toosa ugu jira Dahabo Maxamed Barre oo u ololeysa nabadda gobolka Mudug. Dahabo, kusoo dhawo barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay madarow. Waan salaamayaa musharaxa xildhibaanka gobolka Mudug Maxamed Saciid. Maxamed Saciid, waxaan weydiinayaa laba su'aalood oo qalbigayga ka guuxaya. Nabaddu waa muhiim, laakiin aniga waxaa iiga sii daran maadaama aan la soo kulmay caqabo aad u weyn oo wadaniyadda ku saabsan, oo ah qofka in la fahamsiiyo macnaha ay leedahay wadaniyaddu oo ay ku fadhido. Siyaasadda iyo wadaniyaddu waa kala labo. Siyaasi walba oo xil doonaya marka uu musharaxa leeyahay wuxuu ka hadlaa waxqabad, kulligoodna way ka siban yihiin. Aan jirbin kama hadlaan jiilka hadda soo kacay oo aan wadaniyadda loo arag oo aan deegaankiisa wadaniyadda oo lagu xaqa u leeyahay waxa ay tahayba aan aqoonin. Kama hadlaan in la fahamsiiyo jiilka hadda soo kacay wadaniyaddu waxay tahay. Nin walba wuxuu ka hadlaa waxaan qabanayaa xaggan qabanayaa xaggan yeelaya xaggan yeelayaa. Nabadaynta waa laga hadlaa inkastoo aan wax fulas haddana shaqsi haba yaraatee hadlaya waxaan qabanayaa oo aan gacan ka gaysanayaa sidii dadayga aan u fahamsiin lahaa macnaha wadaniyaddu leedahay. Ma aragno waana xaqabadaha aniga booqta igu noqday. Anigoo xaqabadan ay ogyihiin ilaahadda duljiraro u mahad celinaya inaan caqabadahaas aan aad iyo aad aan ula kulmay caqabadahaas arrimo ka mid ah oo waayey dirmatalan. Hadda waxaan leeyahay xildhibaanka aad aan u fahamsiinayaa laba sanad guuro laba beer munaasabadood oo aad u waaweyn ayaa 12 Oktoobar lagu soo wada isku mar ah ee nuuba kulmay. Haba yaraatee inaan dalka Soomaaliya marka laga reebo Muqdisho gobolka Banaadir oo wax yaraho dadku ka sokeen oo aan isleeyahay waa odayaashii wadaniyadda wadanka soo joogi jiray haye soo kom wadanka Soomaaliya ayna ka dhigin baad u mahadsan tahay Dahabo Maxamed Barre inaad guuleysato wadaniyadda. Waxayna tusaale u soo qaadatay inaan 12-kii bishan Oktoobar aynu ku jirno oo laba munaasabadood oo calankii iyo baddiiba ay ku soo aadeen aan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba laga bannaanbixin oo aan loo dabaaldegin. Sababta ay ku tilmaanteen waxa ay tahay in wadaniyaddu dadku ay yar tahay. Maxaad arrimahaas ka qaban doontaa? Dahabo walaal, Dahabo Maxamed Barre, waa mahadsan tahay hooyo aad u qiimo badan oo runtii mudan in la ammaanaa tahay shaqada iyo qalbigaaga iyo waxa aad ka fikirayso iyo waxa aad soo qabatay oo inaad ka soo shaqaysay arrimaha bulshada. Runtii walaale, wax Soomaalida cid walba way u muuqataa xilli dheer ba ayuu burburku nagu qaatay. Jaanis dheer, waqti dheer ayaa halkaa ku lumay. Jiilka iyaga dhalinyarada ah iyo manhajka ilmaha iyagu ay wax ku dhigtaan annaga dee xogaal baan ka nahay tacliinta maanta jirta
waxyaabaha u baahan ilmaha iyaga lagu barbaariyo tacliin manhaj waxaa ka mid a wadaniyadda ka mid a in manhajka xoog la geliyo oo halkaa la gashado oo ilmaha iyaga hoos laga soo dhiso dadkiina waaweyn oo waalidkaah oo maanta noolna wacyigelin badan lagu sameeyo intaa mudan tahay insha allaahu inaan shaqada qabato inaan shaqada qabataan dareemahayaa haddaan soo baxo waa kagala shaqaynahaya aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay waxaan filayaa dahwe maxamed bare kheyr allah siiyo iyadana in arrintaasi laga waafiyey su-aasha ninkan uu ku weydiinaya waxa ay tahay waxaa la yidhahdaa axmed maxamed xuseen oo jooga kambaala waxa uu ku leeyahay inta badan musharaxiinta marka ay xilka doonayaan waxa ay sheegaan ballanqaadyo badan marka ay xilka qabtaan xamar ma soo dhaafaan waa lagu dhaarinayaaye dibna loogu soo noqonaysaa buu ku yidhi waa maadsan tahay walaal aad iyo aad jirdhaar baa ku jirtay qof kasta oo maanta xildhibaan qaato soomaaliya inuu kitaabka marahayo mas-uuliyaddaasna qof walbaaba sida isagu uu ka dhigto ayay ku xiran tahay ku dhaaran mahayo waxaana qabanayn ku dhaaran mahayo been waxaan ku dhaaran doonaa insha allaahu waxqabad dhab ah wax dadka soomaaliyeed iyo sharafka soomaaliyeed iyo kaygaba iyo aakhiradeeda wax ka taraaya ayaan ku dhaaran doonaa dad qof gacanta u taagan tahay oo yaa wax kugu rida ama maxaa helaysaa ama maxaa qaadanaysaa ma ahi dadka noocaa ku yimid anuu ka mid maahi hadday jiraan waxaan ahay qof ku yimid nolosha inta waqtiga iiga haray inaan dadka soomaaliyeed geliyo insha allahu halkaasaana qaadan doonaa waana ku soo laabanahayaa inta xildhibaan qaato gobolkeenna hadda maanta aan dhexdiisa fadhiyo oo aan leeyahay waxaan ahay musharax gobolka mudug aan ahay inta xildhibaan qaato caruurteyda iyo reerahayga aadi mahayo halkan baan ka shaqayn doonaa waqti badan baan gashan doonaa dadaal badan baan gelin doonaa wixii aan ku dhaartayna waa ka jawaabahaya ilaahay idinkii hagaag waxaan filayaa axmed maxamed xuseen in su-aashaasi ka qancay su-aasha xigta oo aan ku weydiinayna waxa ay tahay xildhibaane waxaa jira baarlamaanka soomaaliya sidiisaba in lagu eedeeyo in ay maaragtay laaluush qaataan inay dana gaar ah iyo muushino gaar ah sameeyaan haddii aad ku biirto baarlamaanka soomaaliya ood xilkan hadda aad u ololeynaysa aada qabato siyaasadda soomaaliya hadda jirta ma laga yaabaa inaad wax ku ool ah kusoo kordhiso walaal madar waa maadsan tahay mas-uuliyaddaasi tii hadda ninkani ka hadlahayay axmed bay lamid tahay dee qof islaam oo la dhaariyey wadada uu qaadahaya asagaa laga rabaa waxa aan waqtigeena gelinaynaa ama dadaalkaa gelinayno ama juhdi badan aan ku bixinayno oo aan rabno inaan xildhibaan waxa weeye in wax dadka soomaaliyeed wax taray inaan abuurno insha allaahu soomaali cidu wax u noqon kartana soomaaliya inay hesho aragtideeda koowaad bay ka mid tahay waayahay waxaa tahay xildhibaan guud ahaan gobolka mudug isku fidiyey oo labada dhinacba isku fidiyey puntland iyo galmudugba marka aynu fiirino dhinaca galmudug waxaa jira baahiyo badan oo dhinaca maamulka ka jira khilaaf badan oo jira dhankaas galmudug maxaa kaaga qorshaysan haddii aad xilkan ku guulaysato horta aniga dhaqan maahi dhaqanka mogta istraatiijiyad wuxuu leeyahay dad dhaqanka loosoo doortaa jira caqabad kastoo timaada shoolan in la yidhaahdaa guddoomiye noo ahaa oo reer geldogob ah dee waxaan aan rabnaa nabaddaan rabnaa hadday oday naga gasho hadday dhallinyaro naga gasho hadday gabdhaha naga gasho cid walbaaba inaan ku qancinno inay nabadda nala qaataan marka bulshadu waxay guusheedu ku jirtaa marka laga hadlayo in nabad la helo marka nabaddu wada jir bay u baahanta waayahay waxaan filaynaa in maaragtay muranka siyaasadda weli xildhibaanadii la dooran dadkii lasii aruursanayo ma laga yaabaa inaad ka qayb qaadato noqoto dhinaca musuqmaasuqa xaqiiqdii soomaaliduna way ka warqabtaa dadka musharaxiinta ah jito la kala aruursado dee qof aan positionkii uu wax ku dooran lahaa aan helin wixii uu sameeya waxaan isleeyahay waa dembi weeye waa waxaan taariikh iyo nidaamka qarannimada iyo ummadda soomaaliyeed magaceeda aan sax ku ahayn markii mas-uuliyaddaasi ay maxaa dan u ah maxaa ku habboon iyadoo aan la fiirinin magaca reer
kalarkee baalkii nuuc ah qaabkee uu leeyahay iyadoo aan la fiirinin qofka soomaaliga oo soomaaliya danta uuhi waa kee insha allah haddaan guleysto kaasaa wax ka qaadanaya waayahay waxaa kugu dhashay fikirka ah inaad noqoto xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk ee soomaaliya adigoo matalaya guud ahaan gobolka mudug maxaad aragtay oo gobolka mudug xaqiiqdii kelmaddaas caloosheeda wax xooggan oo ku jira waxa weeye gobolkani dadka joogaa dad aada u qiyam badan waay waa dad maskax badan waa dad shaqada ku fiican waa dad ganacsiga ku fiican waa dad xataa walaalnimada ku fiican laakiin khilaaf la abuuray oo maalin walba dhibaataynahaya waxaan xoog gelinahayaa oo aan kala shaqaynayaa maamulada iyo qarannimada dadkan dadkina hadday nabad helaan soomaaliya dadka ugu sarreeyay noqonayaan waxaa la ogyahayna weeye waxa meesha hadda ay joogaan dhigana nabad la-aanta weeye taasaan ka shaqaynaya nabadda nabadda horena waxaad u sheegtay inaad waxbarashada iyo caafimaadka wax ka qabanayso waayahay waxaan doonayaa marka inaan ku weydiiyo su-aasha ay inta badan xildhibaanada iyo waxa la weydiiyo adigu xilka aad doonaysa ee xildhibaanada xildhibaannimada ma lacag baa ku raadinaysaa mise aqoon baa ku raadinaysaa adoo ka run sheegaya horta xaqiiq weeye oo dadka umbeel qofkii sheega asaga mas-uuliyaddaas asaga iska yeelanhayo maanta qofkii xildhibaan raadinahaya kharash ma ka baxahaya cid oranaysaa ma jirto adliifta markuu ilaa dadku marti qaadahayaa u yeeranahayaa la hadlahayaa la fadhiisanahayaa waxaasoo dhan culaabo jira weeye waxaan aada u jeclaan lahaa iyadoo xildhibaanadu aan lacag lagu kala gadan in soomaaliya ay xildhibaan doorato taasaa aada u jeclaan lahaa aniga laakiin xildhibaanadu markii ay wax dooranayaana lacag baa la siiyaa marka ay iyagu doorashada gelayaana lacag bay bixiyaan taas miyaada ka mid noqonayn ka mid ma ahayn dee xildhibaan ma soo ahayn laakiin aragtideyda iyo taladaan ku socda waxa weeye xildhibaan soomaaliyeed oo fiican oo nadiifa oo soomaaliya wax tale in la helo aragtideyda waa taas weeye adigu maka bannaanka ma ka noqonaysaa waxaan rajaynayaa aniga nafteyda kaba mid maaha dadka cunnada ku raadinaya kursiga mar haddaan cunno ku raadinayn oo aan maaragtay inaan ku qaraabto oo lacag ku raadiyo oo wixii maaragtay waxaasi wax aada u liito oo aan waxay tarahayaan la arag weeye anigu waxaan haystaa waa igu filan yihiin inaan wax qabto un keliyahan meesha usoo aaday hadday suura gashana insha allahu iyadoon gacantu ii taagnayn baan soomaaliya u shaqaynaya waayahay ugu dambeyn waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo waqtiga oo gabagaba inoo maraya waxaad usoo istaagtay xil aada u weyn waa mas-uuliyad aad shacabka mudug oo dhan u qaaday qaarkood xildhibaano horey halkan inu aan kula kulanay ee galmudug u safan waan aragnay xildhibaano halkan aan kula kulanay oo puntland ka socda waan aragnay adigu labadii dhinacba waad isku darsatay maxaad bulshada reer mudug kula talinaysaa oo aada u jeedinaysaa una ballan qaadaysaa haddii xilkaas aad ku guulaysato horta waa odayeyn doonaa adigoo ka run sheegaya insha allah waxa kan waa wax siifi kuu gelaya oo taariikhda bulshaduna ay ku dhegaysanayso waa odayeyn doonaa waxaan marka hore xoog saari doonaa in xildhibaanada gobolkan kasoo jeeda inaan mideeyo oo aan hal meele kasoo jeesano hal cod yeelano si ay suuragal u noqoto inaan dadka iyo dalkaba wax u qabanno noo sharax maxaa ula jeedaa in hal meel ay kasoo jeestaan waxaan uga jeedaa ilaa laba maamul baa ka jira waxaan uga jeedaa maamuladu waa system weeye laakiin dadka mas-uuliyadda qaranka hayaa ee deegaanka iyo dalka waxay mas-uuliyadda u qaadeen waa halkaas weeye inay ku midoobaan cod midaysan la yimaadaan gobolkanina uu helo taariikhda markii ugu horreysay siyaasiyan dadka kasoo jeeda oo midaysan oo xildhibaano midaysana inuu gobolkani helo waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oo gobolkan u baahan yahay iyo waxyaabaha ka maqan maanta inay tahay waa ka odayayn doonaa waa midayn doonaa xildhibaanada saaxiibada ee haddaan kursigaas jaaniskaas ilaahay guuleeyo inaan imaado waxay noqon doonaan kuwo gacmaha ishaysta wajaha gobolkaani horumarkiisii nabaddiisii caafimaadkiisii waxbarashadiisii ummad hal gobol kasoo jeedo oo gobolkaa
qaran kuna ka faa'iido gobol kuna ka faa'iido inay noqdaan waa mahadsantahay aad baad u mahadsantahay su-aashan waxaa kusoo weydiinaya maxamuud axmed jeego maxamuud axmed oo jooga magaalada garowe waxa uu ku leeyahay musharax maxaa kaaga qorsaysan mase ka qayb qaadanaysaa xoreynta deegaanada ka maqan deegaanada galmudug kaalin inta le-eg ayaadse ka qaadanaysaa waa xaqiiq waaye mar haddii nabad laga shaqaynayo dalka iyo deegaanku wixii cadow haysta in laga xoreeya waa muhiim waaye waa wax lagu khasban yahay in laga wada shaqeeyo waa wax lagu khasban yahay dalkani inuu helo nidaam iyo system kala dambeeya meelaha cadow ka haystana baalkan iyo cadowga laga fujiyo dadkan iyo noloshoodii iyo deegaankoodii iyo midnimadoodii iyo magacii gobolo ay lahaayeen oo nadiifihi inay soo baxaan insha allah adigoo mahadsan maxaad kula dardaarmi lahayd ugu dambeyn hadafkaaga iyo halhayskaaga iyo yoolka aada higsanayso ee reer mudug aada maanta u sheegaysaa maxay tahay haa kelmaddaas reer mudug dheh reer mudug baanba ku leeyahay iyo soomaaliyaba iyo soomaaliyaba waxaan u sheegayaa walaalayaal maantay xaaladda soomaaliya way noo muuqataa meel kasta sida ay ka tahay kala duwanaanshaha colaadaha xisbiyada iyo ururada dagaal oo baalka la yidhaahdo soomaaliya dhexdeeda yaalla soomaaliya oo aan gacmaha isqabsan oo aan midaysnayn oo aan cid walbaaba maamul kasta iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo aan in dadka soomaaliya inay midoobaan gacmaha isqabsadaan soomaaliya cagaheedii inay dib isku taagto laga shaqeeyo si wada jir ah aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa musharax xildhibaan maxamed saciid yare oo ka mid ah dadku sharaxan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda soomaaliya aad baad uga mahadsan tihiin kasoo qeybgalka barnaamijkeena intii su-aalaha ina soo weydiisay iyo sida waafiga ah oo maaragtay musharaxa uu uga jawaabay annagana waxaan leenahay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida waafiga ah ee aad reer mudug ula hadashay iyo guud ahaan soomaaliya waxaana ku rajayn doonaa inaad xilkaa ku guuleysato aad iyo aad baad u mahadsan tahay